Félicien Kabuga, the man accused of financing the militias that massacred 800,000 people in 100 days during the Rwandan genocide. Assalamu alaikum. Kusoo dhawaada kanaalka daruuraha. Barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa ninkii loogu doonista badnaa waddanka Rwanda oo haatan gacanta lagu dhigay, kaas oo ku eedeysnaa xasuuqii loo geystay dad gaarayay 800,000 oo qofood oo ka tirsanaa qowmiyaddii laga tirada badnaa ee Tutsiga. Kumaadkaas oo sanadkii 1994 ka dhacay waddanka Rwanda. Magaciisu waa Félicien Kabuga oo 84 jir ah, marna ka mid ahaa dadkii ugu taajirsanaa waddanka Rwanda. Waxaa la doonayay oo la raadinayay ninkaasi muddo 26 sannadood ah, isagoo ku eedeysnaa kiisas ka baxsan bani'aadanimada oo ay ka mid ahaayeen inuu maalgeliyay qabiilka Hutuga ee dilay dadkii ku dhowaa 1 milyan ee Tutsiga sanadkii 1994, waqtigaas oo ahaa waqti uu dagaal sokay ka socday waddanka Rwanda. Kabuga oo ka baxsaday cadaaladda ayaa la waayay meel uu jaan cirib dhigay, isagoo isqarinayay, waxaana jiray tuhun weyn oo ahaa inuu ku dhuumanayay waddanka Kenya oo uusanba ka fogeyn Qaaradda Afrika. Shirkado uu lahaa Kabuga ayaa lagu eedeeyay inay dalka Rwanda si sharciyeysan ku soo gelin jireen qalabka beeraha sida yaambada, baangadaha, garweynta iyo qalabka kale ee beeraha loogu talagalay, isagoo ogaa in baangadahaasina loo qaybinayay qabiilka Hutuga ee uu ka dhashay, xilligaas oo ay xasuuq naxariis darro ah u geysanayeen Tutsiga. Waxaa kale uu Félicien Kabuga maamulo ka ahaa raadiyo iyo telefishin lagu magacaabo Libre de Mille Collines oo loo soo gaabiyo RTLM, kaas oo baahin jiray nacaybka dadka Tutsiga ah, Hutugana ugu baaqi jiray inay sii wadaan xasuuqa ilaa inta dalka laga sifeynayo Tutsiga. Raadiyaha RTLM ayaa waxa uu sii deyn jiray erayo aad u xun oo takoor ahaa, sida meeshaad ku aragtaan ku laaya Tutsiga waxay Rwanda ka yihiin 10%, laakiin si fiican ayaad u leyseen, waayo hadda tiradoodu waa 8%. haddii aad sidan ku sii wadaanna waan ka tirtiraynaa dalkeena. Ninkan ganacsadaha reer Hutuga ah ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu tababaray maleeshiyadii ugu badneed ee geysatay xasuuqii Rwanda 1994. Maleeshiyadaas oo lagu magacaabo Interahamwe, isagoo siin jiray qalabka ay u baahan yihiin. Booliska waddanka Faransiiska ayaa 26 sano kadib waxa ay gacanta ku soo dhigeen Félicien Kabuga, kaas oo si dhuumaaleysi ah ugu noolaa guri ku yaala Anyaqsuqseen ee waqooyiga magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska. Booliska Faransiisku waxa ay sheegeen in Kabuga uu isticmaalayay magac been abuur ah oo uu ku deganaa gurigan Paris ku yaala, waxaana arrintan fududeeyay wiilashiisa oo u kireeyay gurigaasi. Arrinta yaabka leh ayaa waxay tahay in ciidamada ammaanka Faransiisku ay xaqiijiyeen in intii uu baxsadka ahaa Kabuga tan iyo 1994 uu ku noolaa dalal fara badan sida Jarmalka, Belgiumka, Congo Kinshasa, Kenya iyo Switzerland. Kabuga waa ninka ugu weyn ee lala xiriirinayo xasuuqii xumaa ee 100 maalin socday ee Rwanda, kaas oo galay diiwaanka xasuuqyadii ugu xumaa ee soo maray taariikhda. Waxaana ninkan madaxiisa dul saarnaa $5 milyan oo uu Maraykanku dul dhigay, taasoo uu u ballan qaaday in la siinayo ciddii soo sheegta meesha uu ku nool yahay. 2015 garsoorka waddanka Rwanda ayaa xiray kiiska Félicien Kabuga, waxaana feelkiisa ay ku wareejiyeen maxkamadda caalamiga ah ee MICT ee hoos tagta qaramada midoobay. Maxkamadda cadaaladda adduunka ee Hague ayaa iyadana bogaadisay howlgalkii lagu soo qabtay Kabuga, kaas oo ay sheegtay inuu ahaa howlgal waqti dheer qaatay, waxaana xusid mudan in Félicien Kabuga laga raadinayay waddamo fara badan. Muddadii 25 sano ka badneed ee la doonayay Kabuga waxaa si wada jir ah u raadinayay sirdoonka waddamada Rwanda, Belgiumka, Ingiriiska, Jarmalka, Holland, Austria, Luxembourg, Switzerland, Maraykanka, Europol iyo Interpol. Weli waxaa haray 2 nin oo kale oo iyagana lala xiriirinayo xasuuqii Rwanda ee 1994, kuwaas oo ay xukuntay maxkamadda dembiyada Rwanda, waxaana ay kala yihiin wasiirkii hore ee gaashaandhigga Rwanda Augustin Bizimana iyo hogaamiyihii militariga dalkaasi Protas Imbiranya. Siduu ku bilowday xasuuqii Rwanda ee 1994. 6 Abriil 1994 ayaa waxaa la riday diyaarad ay wada saarnaayeen
saarnaayeen madaxweynihii labaad ee waddanka Rwanda Juvenal Habyarimana iyo madaxweynihii waddanka Burundi Cyprien Ntaryamira. hadda waa laba madaxweyne oo laba dal ka kala socda, kuwaas oo labaduba ka dhashay qabiilka Hutuga. dhammaan intii saarnay diyaaraddaasi ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen. jabhaddii Hutuga ayaa shirqoolka diyaaraddaasi la riday ku eedeysay kooxihii fallaagada ahaa ee Tutsiga, waxaana kadib bilowday weeraro qorshaysan oo ay bilaabeen maleeshiyada Hutuga oo bartilmaameedsanaysay dadka Tutsiga iyagoo adeegsanayay qoryo yaryar iyo baangado. sidaasina waxaa ku bilowday xasuuqii loo aqoonsaday midkii ugu weynaa taariikhda qaaradda Afrika. maleeshiyada Interahamwe ayaa waxay ahaayeen garabkii dhalinyarada ee ururkii dalka ka talinayay ee Hutuga, waxaana ay bilaabeen inay jidgooyooyin dhigaan iyagoo raadinayay dadkii ka soo jeeday Tutsiga. ayaa lagala baxayay guryaha, waxaana bilaabatay in dadka la kala saaro iyadoo la eegayo qabiilkooda. ciidamo ka socda qaramada midoobay ayaa ku sugnaa Rwanda markii uu dhacayay xasuuqii 1994. hase yeeshee ciidamadii qaramada midoobay ka socday ma aysan isku dayin inay colaadaasi joojiyaan, iyagoo sheegay inaysan ogolaansho u haysan inay dhibaatadaasi farageliyaan. iska daa inay xasuuqaasi joojiyaane waxa ay qaramada midoobay bilaabeen inay ciidamadooda kala baxaan waddanka Rwanda. maleeshiyadii hubaysneed ee Tutsiga ee ururka RPF ee haatan haya talada waddanka Rwanda oo taageero ka helayay Uganda ayaa markii dambe soo rogaal celiyey, waxayna la wareegeen gacan ku haynta dalka Rwanda, iyadoo ilaa 2 milyan oo Hutugii markii hore wax xasuuqayna ay ka carareen Rwanda iyagoo galay dalka deriska la ah ee Congo. madaxweynaha waddanka Rwanda Paul Kagame oo aas-aasay xisbiga RPF sanadkii 1987 qudhiisuna ah Tutsi ayaa waxaa sanadkii 1998 loo magacaabay hogaamiyaha xisbiga. kadibna waxaa Paul Kagame sanadkii 2000 loo doortay madaxweynihii afaraad ee waddanka Rwanda. garabkii hubaysnaa ee RPF ee Tutsiga ayaa iyaga xataa lagu eedeeyey inay dileen kumanaan Hutu ah intii aysan xukunka dalka la wareegin, inkastoo xisbiga RPF uu eedeyntaasi iska fogeeyey. aan u soo noqonno sheekada ninka 26 sano la doonayay ee Felicien Kabuga ee meelaha dhow laga raadinayay, balse aakhirkii laga dhex helay qaaradda Yurub iyo magaalada Paris. waxaa ninkani eedeysanaha ah xarigiisa soo dhoweeyey dhammaan dadkii ka badbaaday xasuuqii Rwanda ee 1994, iyadoo mar la wareystay guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin haweenkii raggooda lagu dilay xasuuqii Rwanda oo lagu magacaabo Valeri Mukabayire ay sheegtay in dhammaan inta nool ee ka badbaaday musiibadii 1994 ay aad ugu farxeen in gacanta lagu soo dhigay Mr. Kabuga waxay isku dhawaayeen madaxweynihii Rwanda ee diyaaraddii uu saarnaa la soo riday 1994 ee Juvenal Habyarimana, iyadoo gabar uu dhalay Kabuga uu guursaday wiil uu dhalay Habyarimana. waxaa haatan lagu wadaa in ninkan loo haysta xasuuqii Rwanda ee 1994 waa Mr. Kabuga in loo gudbiyo maxkamadda caalamiga ah ee la saaro dadka dembiyada ka galay Rwanda ee ICTR ee hoos tagta qaramada midoobay, fadhigeeduna yahay magaalada Arusha ee waddanka Tanzania. intaas waxaan ku soo koobaynaa warbixinta ninkii baxsadka ahaa ee loo haystay xasuuqii bani'aadamnimada ka baxsanaa ee 26 sannadood waqti laga joogo ka dhacay waddanka Rwanda, oo run ahaantii maanta ah waddan si fiican uga soo kabtay dib u dhacaasi, iyadoo maanta Rwanda ay ka mid tahay dalalka ugu quruxda badan uguna ammaanka badan qaaradda Afrika. wixii ka dambeeyey sanadkii 2000 waxaa Rwanda ay u jihaysatay dhanka warshadaha iyo horumarinta dhaqaalaha, iyadoo uu sare u kacay heerka nolosha dadka Rwanda iyo dakhliga u soo xarooda, waxaana ay noqdeen kuwo ka tilmaaman qaaradda Afrika maadaama ay rubuc qarni gudihiisa uga soo kabteen xasuuq ay 100 maalmood isaga dileen dad ku dhow 1 milyan oo qofood, maantana ay ka mid yihiin waddamada tusaalaha u ah qaaradda Afrika.